shir jiraa'id oo 19kii bishii juun 2017kii uu ka soo muuqday wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale waxa uu ku sheegay xilligaas in hay'adaha amniga Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen madaxii amniyadka gobolka Banaadir Cabdi Waaxid Qaliif oo loo yaqaan Ciise Tarabuun kadib howlgalka ciidamada amnigu ay ka sameeyeen suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi sahbihi wasallam waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyadka ee gobolka Banaadir Cabdi Waaxid Qaliif Axmed oo loo yaqaan Ciise Tarabuun wa alla mahdi alla ugu mahadcelineyna markuu waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadawga Soomaaliyeed ee dad badan oo lagu dilay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ninki siin jiray waa ninki kaliya dhihi jiray qof hadii la dilay ama fasax ugu dambeeyay dhihi jiray markuu ku faraxsanahay ciidamada waa ku hambalyeen arintaas inkastoo dawladda Soomaaliya aysan sheegin in xilligaasi wixii ka dambeeyay hadii uu gacanta hay'adaha amniga uu ka baxsaday iyo hadii maxkamad la soo taagay ayaa haddana waxa dawladda Kenya ay sheegtay in 24kii bishan dalkeeda uu soo galay madaxii hore ee amniyadka dagaalamayaasha Al-Shabaab Cabdi Waaxid Qaliif oo loo yaqaan Ciise Tarabuun qoraal buliiska Kenya ay ku daabaceen bartooda Twitter-ka una weheliyo sawirka Ciise Tarabuun ayaa dadweynaha Kenya looga codsaday in saldhigga buliiska ee ugu dhow lagu soo wargeliyo hadii ay helaan ama ay arkaan xog la xiriirta Ciise Tarabuun ma jirto dhinaca dawladda ilaa hadda cod si rasmi ah uga hadashay warka ka soo yeeray dawladda Kenya ee la xiriirta madaxii hore ee amniyadka dagaalamayaasha Al-Shabaab Ciise Tarabuun inuu gudaha u galay dalka Kenya